madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay shalay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib muddo bil ah oo uu ku sugnaa xarunta maamulka galmudug ee Dhuusamareeb. Maxaas waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii gobolka Hiiraan ee uu ka bilowday dagaalkan ugu jira Al-Shabaab oo markii hore ka curtay kacdoon shacbi. Safarka madaxweynaha ee magaaladan oo ah kii 20 iyo markii ay bilowdeen howlgaladan xoreynta ayaa dhowr arrimood uga duwan safarkiisii hore ee isla Maxaas. Madaxweynuhu wuxuu xalay u hoyday degmada Maxaas iyadoo ay jiraan eedo badan oo muuqda iyo kuwa aan muuqanba oo ku geedaaman howlgalada xoreynta ah ee dalka ka socda muddada ku dhow 2 sano. Weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Cawsweyne, ka bixitaankii ciidamada ee goobo hore looga saaray gacanta Al-Shabaab iyo abaabulka ciidamo qabiil oo muddo bila ka socday galmudug, balse dhoolatus cajiib ah oo ay soo bandhigeen kadib la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa niyad jab weyn abuuray sida muuqata, iyadoo madaxweynaha laftigiisa uu qiray in uu habacsanaan ka dareemayo halganka xilli uu dood ka socotay barta Twitter kala qaybgelayay madaxdii hore iyo qaar ka mid a madaxa hadda xilalka haya. Waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organis sub organiskooda hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaan ku yihahdaa communication, waxyaalo farsamaa technical oo naga qaldama way jiraan. Madaxweyne Xasan oo ay culaysyo badan ka soo wajaheen galmudug ayaa markii uu ka degay degmada Maxaas xirnaa tuutaha ciidanka sida sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen, taas oo ay dadka ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasaddaba ku qeexayeen inay tahay calaamad muujinaysa carada uu kala soo laabtay meesha uu deegaan ahaan ka soo jeeda madaxweyne Xasan, iyo in shacabka iyo madaxda Hirshabeelle uu mar kale magan uga yahay inay ku garab siiyaan duulaanka ay dowladdiisu kula jirta Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay xirashada dareyska ciidanka ee madaxweynaha qaranku muujinaysaa xaaladda colaadeed ee sii dabadheeraanaysa ee dalka uu ku jiro, taasoo la filaya inay gaarto ilaa muddo xilhaynta ugu dambaysa ee madaxweynaha. Mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin, dama dhici doonto in raalli la wada ahaadaana ma dhici doonto. Soomaaliya waa cadad la isku daray, siyaasadduna waa cadad la isku daray, dalka Soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo. Dowladnimada dadka inay ka dhexayso ayaa lagu wada ilaasho karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuu og yahay in booqashadiisa Hiiraan aysan ka bilaabanayn dalabaadkiisa ku aadan dib u xoreynta dalka iyo sidii loogala qayb qaadan lahaa, balse ay ka horreyso daweynta khilaafaadka dhex yaalla madaxda gobolka Hiiraan ilaa heer dowlad goboleed, taasoo haddii uu ku guulaysto uu rajaynayo inuu kaga mayrto wixii ka soo maray galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Daldhis, marna u soo tartamay madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uu ku talinayaa in uu qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye Cali Jeyta Cusmaan, maadaama ay isku daran yihiin isaga iyo dadka reer Hiiraan. In gobolka Hiiraan oo muddo dheer tabanayay yani Hirshabeelle waxa ka jira, taasna ay sababtay maaragtay in Cali Jeyta inuu bulshadiisu taageerayso inuu Hiiraan state ay dhisaan. Waxaan isleahay caqabadaas waa jirtaa, reer Hiiraan tabashay qabaan, tabashadooduna waa caddahay. Dagaalka hadda uu ka codsanayo reer Hiiraan inay galaan waxay la tahay tabashadaas haddii uusan ka qancin ama uusan bidhaamin qaabka uu qanci doono in maaragtay xagalbaacintaas uu dagaalkaas inuusan si wanaagsan uusan dabcan looga qayb qaadan doonin. Waxaa kale oo jira siyaasiin mucaarad iyo muxaafidba isugu jira oo dhaliilsan doorkooda ku aadan dagaalka ka socda dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee federaalka, kuwaasoo saameyn togan iyo mid tabanba ku leh howlgalada sida la aaminsan yahay lana tuunsan yahay xubnahaasi, inta la xumadooda ay tabardarro ku riday xawaarihii uu ku bilowday halganku. Waxa weeye waa khiyaano qaran bay gelaysaa, yacni xil laga raadiyo oo ah in dagaalka lagu fashilmo, maqaalo laga raadiyo in dagaalka lagu fashilmo, macnaheedu waxa weeye adiga oo canugaaga suuqa geystay wey oo gadanaya. Arrintaasi in si fiican loo dhegeystaa muhiim wey. Cid kasta oo ku kacday, cid kastoo doonaysa inay ku kacdo, cid kastoo la kulahayday, runtii khiyaano qaranay gashay. Iyadoo ay dad badan rumaysan yihiin in dhaqaale badan oo ilaa 10 milyan aan ka yarayn ay dowladdu ku soo qarashgaraysay howlgalladii ugu dambeeyey ee galmudug, welina aysan muuqan natiijo weyn marka laga yimaado qabashada ceelbuur oo ay Shabaabku ka baxeen iyadoo uusan wax dagaala ku qabsan, halkaasi ayaa su'aasha la isweydiinayaa ay tahay Hirshabeelle ma ka faa'iidaysan doontaa taageeradii hiilka lahayd
ee uu madaxweynuhu la garab taagnaa madaxda iyo shacabka galmudug si ay deegaanadooda uga dulqaadaan al-shabaab oo markan uu u soo weecin doono dhinaca Hirshabeelle waxa ugu dambeyn madaxweynaha qaranka loo jeedinayaa talooyin ku aadan in mar kale uu dhigeeyo xogaha hubaysan ee deegaanka ee loo yaqaan macuusleyda kuwaas oo aan la xaqiri karin kaalintii weyneyd ee ay ku lahaayeen bilowgii dagaalada inkastoo markii dambe ay hawshu inta ugu badan ku soo koobantay ciidanka dawladda